maanta waxaa alla mahadiis ah gabagabadeedii maanta inay tahay oo ah in madaxweynuhu uu saxiixo. taas ayaana maanta dhacday. madaxweynaha dowladda federaalka ayaa maanta saxiixay, taasna waxay soo gabagabeyneysaa habraacii soo socday. maantana si oo maaragtay dhab ayay Soomaaliya axdigaas u saxiixday markuu madaxweynaha uu saxiixo. axdigan wuxuu muhiim u yahay sababtoo ah Soomaaliya waxay ka mid tahay qaramada midoobay, sidaas darteed axdiyada adduunka in laga mid noqdo waa muhiim. sidaa la socotaan, sanadkii 2018 madaxweynuhu wuxuu saxiixay sharcigii dhisidda hay-adda dadka naafada ah, taas ayuu saxiixay. waxaa kaloo hadda ay wasaaraddu ay maaragtay gabagabo u ah oo ay mardhow soo dhammayn doontaa sharcigii weynaa ee xuquuqda dadka naafada ah, kaas oo taaban doono dhinacyo badan, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, xuquuqdooda shaqada. marka waxay noqonaysaa sharci weyn oo arrimahaasoo dhan maaragtay ka shaqeeya, taasna way soo dhammaan doontaa. axdiga sidiisa wuxuu ka hadlayaa xuquuqda dadka naafada ah dhinacyo badan. wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ay u leeyihiin inay waxbarasho la siman muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kale ay helaan, sidaasoo kale inay helaan daryeel caafimaad sida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidaasoo kale inay shaqo helaan. waxa waaye waa axdi oo maaragtay si fiiro gaar u yeelanaya xuquuqdooda ay leeyihiin oo dhinacyo badan noloshooda, inay leeyihiin xuquuq ay maaragtay guryaha ama dhismooyinka dowladda iyo kuwa private-ka ahba inay leeyihiin fursad u musaabixaysa in ay maaragtay sida muwaadinka kale ee 66-aad qaba inay u gelin karaan hawsha ay rabaan ay ka fulin karaan. marka sidaa dareemaysid waa axdi oo dhinacyo badan ka eegaya. hadhowna waxaa loo baahan yahay in axdigaas dowlad kasta ay shuruuc gaara iyo siyaasado u suubsato. taas waxa waaye midda xigta oo ah wasaaraddu midda ay ka shaqeynayso oo ah iyadoo axdigaas dabaqaysa inay suubiso shuruucdii iyo siyaasadihii muwaadiniinta Soomaaliyeed u heli lahaayeen xuquuqda si la siman, midka adiga leedahay ama midka aniga leeyahay.